Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Waa qaybtii labaad noocyada akoonnada. Tusaalayaashi aan sii wadnaa waxaan yidhi kuwa soo socda waxaan u kala qaybinaynaa oo kala saarinaa assets iyo liabilities oo ah akoonnadii lagu kala qori lahaa. Loan from Ali. Ali waxaan kasoo qaadanay deyn. Deyn haddaa maqashaba macnaheedu maxay waa liability. Waa lambar labo bank overdraft. Overdraft waxa weeye tusaale ahaan bangiga $1,000 baa ku ollayd. $1,000 goortaa la baxdo magiyada qaar waxay ku ogol yihiin inaad lacag dheeraada oo xadidan aad la sii baxdo. Goortaasa waxa dhacday waa maxay xaalad degdeg oo kugu timi $1,200 baa u baahatay. $1,200 waa la baxday, $1,000 adaa lahaa, laakiin $200 waa dheeraad. $200 ee dheeraadka ah bangiga kugu leh macnaheedu waxa waa deyn. Sidaagu overdraftigu waa liability account-ka waan ku qori doonaa. Waa lambar saddex fixtures and fittings. Maxaa loola jeedaa fixtures iyo fittings, maxay u kala duwan yihiin? Tusaale ahaan guriga haddaan rogno waxaa la wixii guriga ku dhegan waxaa loo yaqaanaa fixtures. Tusaale ahaan albaabadii iyo suuligii fadhiga ahaa ee dhulka ku dheganaa iyo kuwa fixtures baa loo yaqaanaa. Laakiin waxa la wixii kasoo daadanaya kasoo dhacaya waxay noqonayaan fittings bay gelayaan, sida muraayad ama sawir derbiga ku dheganaa ama fadhi meel ku ollaa iyo wixii noocaas. Sababta loo kala saarayna maxay tahay? Maxaa ila hadhow goorta guriga la beecinayo la iibinayo fixtures-ka qayb bay ka yihiin guriga qiimihiisa. Yada marka fixtures and fittings macnaheedu maxay waa guriga alaabtii online. Guriga kani alaabta taalba waxaa iskale businesska. Sababta fixtures and fittings waxay noqonayaan assets. Computerrada businesska iskale waa asset. Supplier kuwa aan wax kasoo qaadanaynay baa alaab nagu leh. Alaab baan kasoo qaadanay, deyn baan kusoo qaadanay. Deyn hadaa maqashaba waa liability. Waa warehouse we own. Waxaa la yidhi bakhaar aan anagu leenahay. Anaga iskale macnaheedu waxa weeye waa asset. Motor vehicles. Gawaari baan soo iibsanay, tusaale ahaan aan cargo-ga ku qaadno ama dadka ku qaadno. Gawaarida businesska iskale waa asset. Creditors waa kuwii deynta nagu lahaa ee alaabta aan kasoo qaadanay. Waa sida tusaale hadda ay suppliers-ki. Waa liability. Inventory. Badeecad baan soo iibsanay, tusaale ahaan bagaasho kale buri iyo bris aan ugu talagalnay inaan sii iibinno. Macnaheeda businesska iskale waa asset. Debtors. Kuwii aan deynta kulahayn. Waa dadkii macaamiisheena ahaa ee wax naga qaatay aan deynta ka sugannay. Lacag maadaama aan ka sugayno lacagtaas businesska iskale. Sidaa debtors-ka waa asset account way. Owing to bank. Bangi waa wax nagu leh. Waxuu nagu leeyahay macnaheedu waxa weeye waa deyn, waa liability. Machinery. Mashiinnaan soo iibsanay sida matoorro ama generatorro. Businesska iskale waa asset. Waa tusaalahan labaad waxaan leeyahay waxaa kala qaybisaan revenues iyo expenses. Qarash iyo dakhli waan kula qaybinaynaa. Biilka telefoonka iska bixisay goorta bishu dhammaatay. Biil baa bixisay macnaheedu waxa weeye qarash baa kaa baxay. Sidaa waa expense way. Rent paid. Kiraanu bixinay, kiraa la bixiyay macnaheedu qarash baa baxay weeye. Sidaa waa expense iyaduna. Rent received. Annaga kirana la siiyay. Tusaale ahaan gurigii kambanigu lahaa baanu qayb kirannay. Bisha goorta dhammaato kiraan ka sugeynaa. Sidaa marka kirada lacagteeda annaga iska leh. Marka kan waa revenue way. Sidaa kirada hadda adigu bixisana waa expense, hadda adigu kirada qaadanaysana waa revenue way. Electricity. Waxaa bixisay lacagtii korontada. Waa qarash expense. Sales income. Dakhliga waxaa kaa soo gala alaabta ay iibisay. Dakhli baa soo gala macnaheedu waa revenue. Depreciation. Qiimo dhac baa yimi. Qiimo dhac haduu yimaado macnaheedu maxay sheygii qarash buu kugu noqonayaa. Tusaale ahaan shey boqol ku fadhiyey hadduu 90 noqdo 10 waa qarash weeye ee dakhli maaha, aduu khasaar kugu yahay, waa expense. Discount allowed. Okay, qof macaamiil baa waxa siisay discount baa siisay. Qiimo dhimis baa u sameysay. Qiimo dhimis hadda u sameyso adiga qarash bay kugu tahay. Maxay lacag aad heli lahayd baa iska cafisay. Waa expense. Interest paid. Ay riba bixisay account ahaan marnayna ogaano. Macnaheedu waxa weeye qarash baa ka baxay, lacag baa ka baxay. Waa expense. Carriage outwards. Tusaale ahaan alaab baa laga soo codsaday, goortaasa gaariga ku qaaday ama xamaal baa u dirtay, xamaaligana adaa bixiyay lacagtiisa. Waa qarash. Fees earned. Okay, lacag baa kusoo gashay. Waa dakhli weeye. Waa revenue. Fees earned ka waa maxay? Waa shaqa u qabatay service ama alaab baa ka iibisay kadib lacag kusoo siiyay. Salary and wages. Haddaa mushahar bixiso, waa qarash. Waa expense. Gas and fuel. Gawaarida ay tusaale ahaan in shidaal lagu shubay u baahan yihiin. Shidaalka waa qarash baxay. Waa expense weeye. 10 kaygu waa inta. Hada wabillaahi atawfiiq. At